ولي واحد داون إنسان وركا تي في جسومالي كابل مقالة مقدشة يوني ذيك جاي مانيا وركا كله ورياشين الصدرين وحكم ده. madaxweynaha maamul goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya mudane Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo wafdi uu hoggaaminayo maalmihii la soo dhaafay booqasho ugu maqnaa dalka Ethiopia ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada madaxda maamulka gobolada dhexe ee Dhuusamareebe madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa ka soo degay garoonka sida weyn loo ilaaliyo ee ku yaala xarunta taliska Amisom gobolada dhexe ee duuleedka magaalada Dhuusamareebe ee xarunta gobolka Galgaduud wafdiga madaxweynaha ayaa inta kadib loo soo gudbiyay gudaha magaalada madaxda gobolka Galgaduud ee goona socdaal dheer ku soo maray wadooyinka magaalada madaxda gobolada dhexe ee Dhuusamareebe waxaana ugu dambeyn wafdiga uu tagay aqalka madaxtooyada maamulka gobolada dhexe halkaas oo madaxweynuhu kaga qayb galay howlka shirarka maamul goboleedka gobolada dhexe ee Dhuusamareebe Xamed Axtooyadiisa xaflad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay isaga iyo wafdigiisa ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaasha degmooyinka maamulka gobolada dhexe oo uu ka mid yahay gudoomiyaha caasimadda gobolada dhexe ku xigeen odayaasha dhaqanka dhammaan wafdiga ballaaran ee soo gaaray waxaan ku soo dhaweynaynaa salaan qaali ah waxaan ku soo dhaweynaynaa caasimadda gobolada dhexe magaalada Dhuusamareeb waxaan idin leenahay soo dhawaada waa idin sugaynay run ahaantii aad iyo aad ayaa deegaanka iyo dhammaan dadka kugu oon qabeen inay imaataan waxaan rabnaa maanta waa maalin farxad noo ah runtii oo nooga duwan maalmihii kale oo aan soo marnay inay nooga duwanaa doonto ayaan waxaan maleynaa kuwa noo imaanaya sababo ay kuul maalin walba waxay leedahay maalin shacnigeeday leedahay maalin waaye dadka dhan dhammaan ay faraxsan yihiin ay soo dhaweeyeen madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan gaashan la dhexe liibaan maxamuud yuusuf oo ka mid ah saraakiisha ciidanka gobolada dhexe ayaa isna dhankiisa wax ka soo dhaweeyay wafdiga uu hoggaaminayo madaxweynaha wadaha madaxweyne iyo wafdigaad hoggaaminaysa ku soo dhawaada anoo ku hadlaya afka ciidamada qalabka sida ee maamul goboleedka gobolada dhexe ku soo dhawaada deegaankiinii iyo dadkiinii aad iyo aad yaadin sugaynay aad baanan ku faraxsanahay waxaa la dhahaa dahraan muuse xaashi waa markii iigu horeysay aan waddankan imaado aniga siyaasi miyihi hay-ad samafal ayaan keenay qof walba oo waddanka sayf ka dhigaaya nabadda aan arkay sistamka aan arkay indhahayga qabteen aadaan ugu farxay ugu dambeyntii Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan madaxweynaha maamul goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa si kooban uga waramay mahadcelin kadib safarkii uu ku tagay Ethiopia safarkaasi wuxuu ahaa casuumaad aan ka helnay dowladda federaalka ah ee Ethiopia casuumaadda waxay noogu fidiyeen caasimadda ismaamulka Soomaalida ee Jigjiga ayaa koo meelo badan ka kala keenay wufud kala gadisan ee federaalka Itoobiya ah alxamdulillaahi rabbil caalamiin ujeedadii iyo hadafkii laga lahaa shirkaasna wuxuu ku soo dhammaaday si guul ah si gacmo buuxda ayuu ku soo dhammaaday madaxweyne Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo hadalkiisa sii wata ayaa dhanka kala sheegay in dhowaan uu geli doono safarro kale uu ku tagayo dalalka dariska la ah Soomaaliya waxaa kaloo na sugaya casuumaado kale oo dowladaha dariska aan ku tagi doono insha Allahul Kariim iyadoo wada hadalkeenu uu ku saabsanaa doono iskaashiga waxaa xusid mudan in dhammaanba xubnaha wafdiga la socday madaxweynaha maamul goboleedka gobolada dhexe ay labisnaayeen dharka hidaha iyo dhaqanka taasi oo laga dheehan karo in Jigjiga ay tahay magaalo Soomaaliyeed islamarkaasina aad ay u ilaaliyaan dhaqanka Soomaalida shucayb maxamed cali telefishinka caalamiga somali cable caasimadda galgaduud